dhiigga caadada iyo xilligii ugaxaanta lasoo daayo wax ka baro haddaba qalabkii ugaxaanta lagu baarayayade la wadaagayaa siirogan markuu sheegayo ugaxaantaada waa daciif markuu siirogan ama uu sheegaayo eberkan sidaa u taqaanid markuu qosolkan sheegayna ugaxaantaada waa diyaar waa farxad haddaba wuxuu ku leeyahay hoosha qaranka hayahee so soo soco qalabkan kaleetana waa laba calaamadood haddii hal calaamadood uo kuu sheego hal xariijin haduu kuu sheego haddaba waa daciif laakiin markuu saan kuu sheego waa diyaar ugu xaantaada inaad uur qaatid ayaa ilaahay kuu fududaynayaa insha allah hadaba wareegaaga dhiigga waxaad xisaabinaysaa kowga maalintuu kugu dhacay ilaa waxaad tirsanaysaa afariyi tobanka ama ilaa koo iyi tobanka saddex haddii aada ugu qabaysato dhiigga kooii tobanka ayaad baaraysaa dhiigga caadada markaad uga qabaysato toddobada waxaa baaraysaa toddobada kale markaad joogto afar iyo toban markaa maraysid ayaad baaraysaa videogan oo dhammaystiran youtubekayga leylo official ayaana hadda soo dhiga soo carara hadaba qalabkan ugaxaanta lagu baaro waa ku muhiim inuu mar walba gurigaaga ku yaalo oo ugxaantaada a saw saw warqa ka warqabtid haddaba subskrybeka leegka commentiga sheerkana hayga xastina dhanka tictok a igala socodiyna falow ioma saartiin falowga io saara su-aal haddii aad i weydinayso marka hore falow isoo dheh xagga youtube-kana subskribe io saar leek like, io saar haddaba janalkan waa janal, janal dabiib gabdhe badan ayaa ku faa-iiday ma dooneysaa adigana inuu ilaahay subxaana wa tacaalaa owlaada asagaa hayo dabiib ma dooneysaa soo carar janalkeyga dabiib ayaad ka heli doontaa ilaahay subxaana wa tacaalaa ha ku siiyo owlaad saalixiina daybiina

haddaba waxaa idinla wadaagayaa qalabkii ugu xaanta lagu baarayay oo vilation testigii ayaan idinla wadaagayaa iyo sida loo isticmaalayo iyo xiliyada la baaraayo iyo xiliyada caadadaada wareegiisa aada tirsanaysid waa kuwu muhiim fideogan dhammayso ilaa dhammaad adigoona dhegaysanin oodan dhammaysaninna leeg ha saarin comitina ha soo qorin markaad dhammaysatid kabacdi ducada iyo commantiga quruxda badan soo qore inshaa allah n qalabkan waa kuwa muhiim inaa mar walba gurigaaga soo dhigatid waa soo iibsanaysaa dhiiggaaga caadada ayaad waxaad tirsanaysaa buok iyo qalinaa soo qaadanaysaa n kow markuu kugu dhaco gabdhaha saddex ayay ugu qabaystaan waa kanaa haddaa idin tusayaa waa kanaa qalabkii ayaan halkaan soo dhigay buok iyo qalin soo qaaday xisaabso caadadaada xilligaa ka qabeysata mar walba todoba maalmood markaad joogtid adoon nadiif ah todoba maalmood ka bacda ayaad baareysaa ama saddex ugu qabayso ama todoba ugu qabayso waa kanaa qeybtan iyo qeybta kale oo weynaa is dhexgelinaysaa kadibna labada falaara isku aadinaysaa haddaba sifiican u fiirso saxda markay tahay eixkamaa saxda markay tahay waa saasaad u taagaysaa kadibna waa dhigaysaa toban iyo shan ilbiriqsi ayaa dhigaysaa hadda eber ayuu sheegayaa laa waaye ugxaanta hadda laa waaye maalintii xigta ayaa haddana ku celinaysaa koi tobanaad haddana labiyo tobanaad waa tijaabinaysaa saddexi tobanaad waa kanaa alaabtii sidaan ayay kusoo baxday wuu qoslay maasha allah tabaarakalagxaawaxaan gudagalayna inaanhada baarno waxaad dareemeysaa hadii aadan qalabkaann haysanin xanuun ayaad dareemeysaa dhanka lugka bidixda ayaan fara badan oo istiin badan oo kaa imaanayaa rabitaan farabadan ee dhanka sariirta ama xaajiga la kulanka ayaad u baahanaysaa waxaa kaloo dareemaysaa heer kulkaaga sare ayuu kici doonaa waa kanaa hada wax calaamada kuma yaalo qaadida gadaal ayuu ii yaala gelinayaa kadibna waa kanaa waa kasoo saara shan daqiiqo ayaan ku haya kaadida kadib naxoogaa isagana shan daqiiqo ayaan ku hayneynaa markay ugxaanta ee diyaartaa uxaloo baahan yahay owlaad saalixiina daybiina baariyiina dhabta allahkuusaaro inta haysatan allah ubarakeeyo inta raadinaysanilaakan sahlan allah uga dhigomalinta sadeaad maalinta saddexaad haduu kuu sheegiwaay maalinta afaraad maalinta afaraad haduu kuu sheegi waayo shanaad ilaa lixaad waa wadaysaa qalabka asaga geedkiiba waxaa ku jiro kan hada shan xabbaa ku jiro kan kanle toban xabbaa ku jiro baakadka kale marka ka faaidyso waxyaabo badan ayaad ka faa'iidi doontaa waa ku guuleysan doontaa insha allah mar walbana inaa ka warqabtid naftaada inaad ka warqabtid ugxaantaada adigee dan kugu jirto ah dhakhtar la-aan gurigaaga dhakhtar iskaga dhig waxyaabaa ugxaanta korinayana isticmaal sida sinjibiilka dhegiyaraha qorfaha sisinta markaa cabtid dhiiga markaa ka qabaysatid saddex hadaad ugu qabaysatid toddoba maalmoodaa jooge toddoba hadaa uga qabaysatana todoba maalmoodaa joogee mar kastaba afario tobanka ama koo iy tobankaad baareysaa inshaa allah ilaahay subxaana wa tacaalaana ha idinka farxiyo ilaahay subxaana watacaalaana waxaa raadinaysiin oo kheyre allaa a idin siiyo meel kastoo duuniyada dacladeeda ka joogtai waxaa idin leeyaha videoga sheergareeya leegna saara qalabka aalaba nuuc waaye qaybta koobaad idin tusaa iyo qeybtaan labadaas xabo ay dukaan markaa tagtid waa ka helaysa waxaa ku qoraysaa opelation test aa ku qoraysaa kadibna suuqaad tagaysaa ama websetkaa -e ka bisteel gareysanaysaa ama ka iibsanaysaa ama suuqa caadigaa oo maaragtay kelinayaasha vitamiinaadka lagu gado ayaad kasoo helaysaa insha allah soo dhawaada waa codsigiina waa idiin fududeeyay janalkana waa janal dabiib -wa kusoo biira hayahe markaad aragtid inay ogxaantaada ma aragto korsan tahay xiliyadaas waa fursadaha uurka lagu qaado ka faa-iideyso iyoanu ku dhaafin waa kow iy tobanka haddii usirow kuu sheego labiyi tobanka ha quusanin saddexii tobanka ha quusanin afariyi tobanka ha quusanin adiga mar walba inaad baartid ilaa qosolka uu kasoo sheego amina ilaa laba calaamadoodoo fuul oo kasoo sheego نيدا يونكا جبن مرول بن نيدا دخار وشيك دعاء نبات صدا إلهي سبحانه وتعالى نسجود كبار إنه إلهي سبحانه وتعالى أولاد صالحين طيبين بارين وغور ساقه إن بن أخري تأخري استغفار تنبضية إلهي سبحانه وتعالى نكمل ضيع وكافر حدونا هذا بقلب كي أدي قعد سطين أيام ترتين هابي وسو وسوساري وسو ما شاء الله عط aragaan so ku dhahay marka idinkana iila shaqeeya ii sheer gareeya farxaddiinana waa farxaddeyda ilaahay subxaana watacaalana muraadka leedihiina allaah idin siiyo qalabka ugxaanta mar walbana gurigiina soo dhigta waayo mar walba hadaa ugxaantaada ka warqabto niyadaada way ku dhisan tahay haduu fuul kuu sheego niyadaada way ku dhisan tahay daciif hadduu sheegana waxba niyadahay iska dilin isla qala so, markii qalab wixyaabihii kuu korinayo sida qudaartii oo kale maaragtay biyihii strowberigii qarihii maasha allah mooskii volig icidkii waxyaabahaasoo dhan iska ogow adiga haddaba ma rabtaa in aada uur qaado maisku diyaarinaysaa uur inaad qaado qalabkan guriga soo dhigo soo iibso mar walbana ma aragtay ugaxaantaada ka warqab ugaxaantaada inaad baartidno isku dayo insha allah ugaxaanta waa kuwa muhiim inaa ka warqabto ugaxaantaada haddii laaw uw noqdo oo meesha ka baaba-o caadadii ayaa guuraysa laakiin caadadaada da hadduu sifiican kugu dhaco bil kasta wareega caadada ku qormeel kadibna kow aa leedahay ilaa afario toban ama wareega mar walba labaataniyo sideed beri isku wareega markuu yahay laba u dhigaysaa laba wiig markuu kaaga dhimaya caadadaada baaraysaa mar walbo haddii caadadaada laba wiig ka dhiman yahay inaa baartid isku day qiyaaso buugku qoro ka warqab saddex beryo soo hormare iyo shan beryo iyo daba mare iyo maskax wareer maxaa ku geliya buug io qalin soo qaado iska qor mar walbana ka warqab uguxaantaada uguxaantaada adigay muhiimku tahay inaa ka warqabtid inaa iska warqabtid waxyaabaha uguxaanta koriyana ku dadaalay inshaa allah socodkana badiyo jimicsiga badiyo faleshinka waxakorinayo uguxaanta ama firdiritiga micnaha dhadhaqaaq sameeya jimicsiga oo korinaya ugxaanta sameeya mar walbana hadaa dhadhaqaaq sameysid ugoxaantaada saa-id qoyaan dhalaal oo nadiifa kaa imaanayo dhinacana xanuun ayaa ka dareemaysaa xiliyadaasoo kale baar si aada warqabtid ugxaantaada insha allah ilaahay subxaana wa tacaalaana haidinka farxiyo fidiogana ma aragta dhamaysta sheer gareeya leegna saare adoo leeg saarina ha iga tegin qaar badan allaa idin siiyo dantiina ayaan mar walba idiin wadaa idinkana allaala markaa faraxdiin anigana waa idiin farxaa marka maashaa allah tabaarakallah waa qalabkii ugu xaanta lagu baaraay iyo laylo offichal oo idin leh fi amaanillah wassalaamu calaykum